نين كان صاحبكي وكوش عبد الرحمن وحي هذا الكهر أصي ما قوس وساترداي 20 مجدا 20 يسترداي ما هو يسترداي يسترداي ساي واتيشل أنا إيجي سوقي سان كده هاي نيجي زبير أنا عدن أدوبي سناب شات كا عدن أدوبي on Facebook he was busy yesterday and كين جامع أنا عدن أدوبي كين جامع fun if video بدو بسا she did reply to me صاحبتي ذا كلا close friend تي ذا برمي كام تكناو شاكي كل نمبر كتو هيا because أنا دت كناو وعم جالي عدن أدوبي ميسو جوان سلطان سرنا ويلم سو جوان صاحبكي كلا engineer عامر هبر قدر كنت جو لندن very close ayeen asal usi shaagi jawaab miiso dire laakin jiji zubair jawaab soo dire yaani ayantaas waxay ka ahayd kaftan iska hadlay amal mafanti waxii toddoba sano ka hor ma hayd shan sano ka hor ala oglak ada evidence hasta ada adeen hasta shaqo kuleed wax walbo adeenta safkiis wixii kasoo baxay aw ku xukumaysa yaani xaqa u leedahay may afkiis wixii kasoo baxay duu cadeeyo dha waxaas aniga dheedheel iga ahayd iyo ما حد حمقلو ساي واسكودا سومااليد مارت وحان جيزد تكن في بلاي وحاساني شقم كلي وان فانتي تراست مي انا اوك صاحبكي ودي جي زبير انا بام كوش عبد الرحمن ادسيا ايام كلا وا ميكس مي حد هذا ما تبر له هاستو مكو فيرسا دفاع كدفاع عن فانتي وحيرون دان كش عبد الرحمن سان سان عبد الرحمن وكسو ويديها عن فانتي مركا عدكو صدوي واركو انا اسوعي واركي ساد كامرد مركي فوري انا سبحان الله اركي مسج يعني قط وحي قفكي أو كوكتهي وانا قد كوكتهي وانا جيزا شيغي لكن عدينا لها يا شديد قفو عيو لها شموارك سيدو كو اغاذي سو عشا ساعة ساقو اخر تالو هذا اني سناب جاتك وكلا سو عنجري هذا ما قان سناب جاتكي سوار ميا لغا حيري اي دوناو ما عركو ما ما سناب كي سوار شغينا سناب كي سوار جوغا ما سناب كي سوار وكحر ما عمالينا ما اوكي انا ولو هيا كي اول ديغلان ها ستيل حتى مسج سي صغار يسداي مركه تاس ها لك اسي مشغول ار نو اسا تا ودو مغلد عند مو جواب اسلا ولي اسا تو جواب ما اركن فانت لكن هوش هذا ودا كرتا از بيكوز عدينا هستا اسين هاد هو دانا مغلد ناكت غاشا عد كده نوشد بلغيت الصومالي كامل دان اوكو ناكت اس باد سو دويسنايان او جيمم ال ديلايان او غفتي او درايان ما نغيس الصومالي ريكورد غري عد كان ميل دير غارسيا ا بيش كيلو سكجرا بيش كيلو تيك توك Soomaali ina ilaahay ilaahay hortiin lu caayo ilaahay ina hortiin lu caay kitab kale lu istaago dadka uu qosil waa walantay waa jilinta ma jirto anaga wadan gaalaan joogna hadii khamar maanta isku soo daldalo anaag aan xoogo mili cafinaa saaxib maxkamad bali sara sharci waa waxa lagu qaado waa kaliya inuu noqoyo haa ilmeed maxaa lagu qaado run watas ilaahay baa noo caawu waa ma ka baraa chore lacag loo siin waay xid loo siin waay dadka afrikaanta ilo qadooda ma jecel ilaaha arabtan oo kale waayay arabiga ilaahay naxsaaba oo se anagu kharashis baa la jiraa faransiiska hadana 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 haleluya haleluya naxalatu waahi alayka haleluya hadana ya ku tiska gaaliyaad kuma kaad anagu waxa aan ku qadada salaam wa haleluya hadana haleluya ya waahi daag saamsan samud bangina kukaad alaarka ka jar walaa ku qaatay magaaye adinaa leeyo sabalada ama gudu wargaalada ma noo naxay war aniga gaalada ma naxay in aniga halkan ii soo wada qabsada khabartan khabartan wasa siilka hooyada ka dhaxday doonta marka ku dhaxlaya iyay qaab badadii ku si waay la kama afrika joogti aha kan gaalo kun qol ka dhan gaalo waay Allah wadi ni ilahi rabbi gina shadi na boos Subhanallah Gaw ala mood kan gila ya kusod Fir naakta niskalali Somali Somali Afik Afik niks malna Maana shaktay Arab taan la akta lola arra tabanaan kullo gina ya diya qadra ilmaa hada la siyo ilmaa gala siyo ilmaa kadhi la siyo ilmaa gedi la siyo ilmaa Somali la siyo every single bari aas aawino wahuwini no aane lakin araba taan kullo lola arra diriske kadhi aana
وباهن يا جدي ويقولي وباهن يا أنا وباهن خضرة وباهن ترى ولا العرب العرب لوجي سبحان الله تعبد الاسكوسي كلها أبا وسلا لوجي ما ترى أنا أكره من سنتين لوجي أنا لا يلا هذا عصائب رعجة تونتر معي ورسيتي سبحان الله حتى فرنسيس وشيء يموت كي يقدر بمانتي الفرنسيس يقول لي نعرف وقت سومالي وعركتين هذا إنك الدمير كنيس هنا اكسكوزو صوبية ماشان ما جير تقفتا مسكحة دوي جوكتا she know how to use she knows what she's doing ويقوكتا وحي سوبين ويسو خلول كينان أنا كسو ممنوعة ماشات كو أركتين ونغبتان كو غبتا تصي دين تسلان كيني دليل إهن عاد تكيف كيف تمين أنا ورالكي قد سعايا شادن كان غبا والله أنا كيرين والله مركيني كيني تعالى ما يهبرتا سالة فوقيو مدي كلام مركي لقبتو حديه دونتا أشهد ولا أشهد أقول كنا إمادي سؤالا ويديني يعني كمسلم باهي وأشهد هذا نيا طبعا كن مردي أشهد تحت أنا جو متق أنا مسود ويني نقف كتاب إلهي هلو كذي لهذي هذا إسلام تان عيادة أسكو أميرا سعدو قف مسلم أه يسون سود ويسنين نايتاس غاش أه يلا سود ويسن تذكر يسون سود ويسن رحمانو dhibaatadan heysataa waxay tahay way waalanta markii la leeyahay qof waalan si ku soo hindisaysa inay inta qad soo gasho internet soo furato ilmo qurbu ku heysato iskuul geysato een badar u kariso een ma waxay ka waashaan kaliya markay diinta islaamka ay ku soo kala qabanayaan ma waxay ayaga dhan miirka waayaan markay diinta caynaayaan lugaheeda xuna u raayo kalkar alaa ka geliye ee kitaabka saareysa qofti soo dhaweysatay ayadu waa islaamid lagamana yeelayo soomaalida inta saaran 3600 qof oo ku jirteen waxaan ka codsanaa qof kasta oo follow weed follow ka kala laabato in 100 loo baahay 700 qof oo waayay aan ku qabana robot aanu naagta sawada ka saarno aan u heelin kitaabkii ee lugteeda saartay in caadi ay u geysato diinta haday kun jeer ay ashaadato kun hal mar iska dhaafay hatta qol anaga leenahay email anaga saaranahay kama yeelino qof alaali qofti soo saaratana screenshot aan tacwaankeeda laga soo qaada inta la keenaan booda ayadaan lagu soconaya kama yeelayno hadaad waalanta adeer dharka inta dhigato ordnaamiga ku orato ma fahantay in baash maxaa la haleedin kama yeelay excuse cid looga qaadanay ma jirto maxaa kulmiyay waa waalanahay hadaa waalantahay see isku xalisay see jiru ku imaatay ha marka waalatiina anaga nagu soo waalanaysiin anaga baash maxaa la nagu soo kala qabanaysiin anaga kitaabkeena lugteena saaraysaa miya waa waalanta wallahi bila qaybta waalida qaybta waalida isla gelinna hadaa waalantahay ee daadaa waalan ma fahantay habarta xunta ah meela la saara cid alaali cid ama qabiil ahaan ku soo dhaweysato ama baash maxaa dhahayay in qolkeeda soo saaratana waa la mid ayada booska aan geenaan geenina waan iska qabaneyna umadan in looga digay u baahan tahay habarta xunta ah ee kitaabka saartay yelay ee waliba lagu kaadiyo dhahayso ma fahantin ayaan dhigna calanka Soomaaliland ee waxa la hawe ku kaadisay asaal dhaha ar maksuuday kartaa hal lahay in baash maxaa dhahayay in ee laborka sawiradaada yaalaan asay ama ayaan dhigtay imaatay wixii tiraha ya baash maxaa dhahay ii maxaa ii geeyay in baash maxaa dhahayay in meesha tuuxiidka kuma kaadina qayb kale ta ku kaadiyay in baash maxaa dhahay saasi wixiinaysay kalimatu la ilaha illa allah muhammadar rasuulullah sallallahu alayhi wasallam wixii rabta difaac waxay rabtaa sheegasho kaliya ma rabto ficil ay u baahan tahay waxay u baahan tahay hadda TikTok iyo ciqdi waa yaraatay nabad buu qabtay nabad si fiican meesha rabbi aad baash maya anagu waxa weey dad goobahanahay cidiyeysiga iyo xumaanta sokeeyaha iyo xagashada macnaheey nuguma bararto laakiin hadii noo soo doonto waa macdan la keliya muhiimadu waa inta aanad er adiguna nin hoggaamiya oo dhaqameed ah tahay dadban in lagu soo ida dareystay gardarro lagu haystay aan shaqo lagu leeyimid everybody uu jeeda hawi iyo daarood iyo dirba qofalba ma qaatiyo riya nin dadka xagta oo sokeeyaha ku mashquula oo ehelka ka daba wareega in aadan ahayn dabarina ana isdifaacin dewa wax waajib ah oo qof walba ma fiiri laa bariitaan oo sideedaba nabad dadka deeqda aad yaa ala dhorto waa dibadana la yiraahdaa aad yaa sheekan kaaga sheekeynayaa hadda koore waxa la yiri waxa jiri jiray ha nin balaayo dilaaye waaga arradu ku noolaa suu dadkii u leeynaya 100 markuu gaarsiiyay ha
ويرني واحد وابس كبا بقسطه واس كأرك تهاي ملك ترى أو ضد استطاع عليك رجوع الرد هاي نيكي واسو تو مركو بريسو سعدو وهو صوغ على دول خلاه واقع مال مغرب كي هو وعد كصوب هو سلانتي يمدو شاحة أنت أكاري سيتري هل كافريس برينا لودي واقع شاحة سمركو عبو مغرب كي سلانتي مغرب إرتالي واقع salaadi asoo ku jira ninkii kala reer kala aha oo ordiyo nin meel garabka u saaran yahay ku soo agtoore bad markaas uu heblaayay heblaayay beerka iga soo dub ninkii aan imbuu si beerka iga soo dub markaas uu ninkii ka duulay oo xaar iyo taariis kaga wareegay uu yiri warheedde warni dadka waa dili jiray laakiin aruu beerka kala ma bii jireen ama say wax wada hay markaas fiir warana ka waxna la yiri qofka dishina duu ya qara wal goo haysta heli ku sirri isku dhaaf beeraha dhaqa kaas aamisanaa baanaga ha marka aan dhigay hadda iska dili jirtay anigu qofka dilna waa karsanaaba beerka kala baxnaa sida caadiga marka haatan aad iyo aad aad iyo aad arga haata waxa weeye waxba waxba dad macnaha oo bari iyo hoob meel iska yeelo la iska googoosa la arki jiray boo aad iyo aad oo inta ma maali allah maalinka bacdi Me and you, the one and only legend. هلا هادي الضيمة ضوعي تاس ضيمة ضوعي تاس مطيري فهمت وحوي بارتي كان وعي ستين ماشاء أنا قبر تريني تذكر أبعين حلقة حلقة وعي أنا قبر تريني ماشاء وينير كنا خايف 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 تاس يفوا يستاهل اللي يردو بالين ماشاء هيك ما تبغى شيء والله وذي تاريخي أنا نواه هو تاريخ كبدنا هيا جدا كبدنا لكن مرة بينان wax maareeyta meel dheer gaaro oo taariikh noqoto ayaan badan reebay inaan sheego mar rabo wali waa ehelo nin tol jecel ah oo waxba iska heerinaya maya tolimada inaad aragto tolimada ku qurux badan tahay waday dhaqameed ah tahay waxa ka muuqataa dadkuna way ku og yihiin ba sideedana sadar muuqda su'aal ka dhan waxa isku tilmaantid waxa ka feecan wixii laga arko hadda anigu maanta oran leeyahay aniga saananahay ficil weey muhiimadu marka de hadalkaagu hadal cad weeye we are waiting for party 5 salaamay halkaas ay doonto tabad ayay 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 horayow ya ilaahay qaar horya ilaahay qaar baare ka sheekay yar waali halka sheekayra oo xigmadaysan war waxa la rabaa fiiri xigmad kaftan kaas la rabaa baasha la warabo moogta caytan iyo qalayl iyo habartiina saana iyo dilla ku wax ma ahan xigmad aanu ugu la kafto ma moogta muhiimadu waa intaas ina fahmi kartid Or me and you.